Isbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo ayaa qabatay kulan lagu soo bandhigayay xog cilmi baaris ah oo la ururinayay muddo bil ah, taas oo loo adeegsaday toobada lagu arko dheefshiidaha qaybta sare iyo qaybta hoose ee loo yaqaan endoscopy oo lagu talagalay in lagu arko dheefshiidka iyo dhuunta qofka bukaanka ah. Mishiintan oo muddo shaqeynaysay ayaa bukaanno badan wax ka tartay ogaanshaha dhibaatada ka jirta hunguri mareenka iyo gudaha caloosha, iyadoona bukaanno badan oo gaas la ildarnaa iyo kuwa kansarka hunguri mareenka ku dhacay qabay mishiinka lagu ogaaday xaaladoodii. Intii suura gashayna wax laga qabtay bukaanadii, xaaladooda wax laga qaban waayeyna meelo kale loo diray. Dadkii toobadaasi bukaankooda loo isticmaalay ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay. Dr. Abdullahi Nuur oo ah dhaqtar ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay mishiinkan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan ama xanuun kasta ama wax kasta ahaade bulshada aan u shaqeyna, bulshada iska macnaa wacyigooda iska hooseeyo, caafimaadka aad abdeeda u ahayn, bulshada wax badan ka dambeeya ayaan iska nahay Soomaaliya oo dhan. Marka dhakhtar walba yuusan ka quusanin ilaa qofkaas uu meesha u dambaysa la gaari lahaa yuusan ka quusanaa dhihi lahaa. Dr. Cabdirasaaq Cumar Jees, maamulaha isbitaalka jaamacadda Kismaayo, ayaa sheegay inay muhiim tahay in bulshada la fahansiiyo mishiinkan iyo waxqabadkiisa si ay uga faa'iidaystaan. Mar ayaa jira caafimaad xagga tiknoolajiyada ah, marka meeshan beri dhexe raajooyin baa taalla, wax diagnosi lagu tilmaami karo. Weliba raajooyinka oo dhigahaye hadda raajooyinka hargeysa oo dhan waa digital, aad aad wax ugu arki sida scanka oo kale. Adigu way soo hore socotay kolbo waxbaa soo biiraya, waxaa soo biiraya dadka aad buu anfacayaan. Marka dadka wixii anfacayay oo gurigoodii loogu keenay. Doktor Yuusuf Maxamed Cumar oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee dheefshiidka ayaa ka warbixiyay mishiinkan iyo shaqooyinka uu qabto. Sidaa u jeedaan, mishiinkan iga dambeeya waa mishiin loo yaqaano endoscope, loogu talagalay in lagu qiimeeyo xaaladaha xanuuneed ee la soo dirsa bukaanada, gaar ahaan xanuunada la xiriira marinka cunnada ay marto iyo dheefshiidka. Magaalada waxay u qabtay baahi badan mishiinkan. Alxamdulilah, waxaa soo kordhiyay isbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo si bal baahida ka jirtay magaalada ka jirtay looga baxo. Xaqiiqdii mishiinkan waa mishiin aad advanced u ah, looguna talagalay xanuunada qaar ee aan lagu ogaan karin qalabyada kale caafimaadka in lagu ogaado. Sidaa u jeedaan, waa qalab loogu talagalay in qofka afka laga geliyo ilaa madhicrada qaybta ugu horeysa inay tagaan. Intaa wixii ku dhaca ee xanuuna ah in maaragtay lagu ogaado. Sidoo kale wuxuu leeyahay qalabkan tubo idana sidoo kale qofka laga soo geliyo qaybta hoose si madhicrada qaybta dambe loo arko xanuunada ku dhaca. Waa mashiin aad iyo aad baahi badan u xaqabtiray runtii. Waxaana maanta soo bandhignay xanuuno badan oo maaragtay awalka hore naga qarsoonaa. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo, Dr. Axmed Maxamed Xuseen Cirro, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan iyo waxa uu daaranaa. Maanta waxaa maartay inoo soo gabagaboobay kulankii dhakhaatiirta ay ku kulmayeen xarunta isbitaalada Daryeel magaalada Kismaayo. Waxa laga hadlayna wax kale maaha, waxa ay research yar ama cilmi baaris yar oo isbitaalku uu sameeyey ayaa maartay lasoo bandhigayay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan isbitaalka maamulkiisa, gaar ahaan Dr. Yuusuf oo ah dhakhtarkii gacanta ku hayay barnaamijkaas ayaan maanta soo bandhignay. Maanta waxaynu ka hadalnay xanuunka ku dhaca inta badan dheefshiidaha qayb ka mid ah oo loo yaqaano esophagus ama hunguriga. Marka waxaan isticmaalnay mashiin loo yaqaano endoscopy, mashiinkaas ama colonoscopyna la yidhaahdo, qaybta hoosta lagu fiiriyo. Mishiinka endoscopyga ama colonoscopyga loo yaqaano waa tuubo qofka laga isticmaalo afka ama gadaal si ay u aragto dheefshiidaha caloosha dhan iyo gudaheeda. Haddii uu jiro maas ama waxa loo yaqaano buro, haddii uu jiro dhiigbax, haddii uu jiro caloosha ama mindhicrada qayb ka mid ah oo xiran, sida maaragtay inay xiran tahay, haddii ay maaragtay uu jiro waxa loo yaqaano gaaska oo caloosha maaragtay diirkeeda uu murxo
oo maartay layerkeed maartay u soo gaadhibaato hadii uu jiro dhig bax gudaha ah waxa soo dhan ayaa lagu arkaa hadii uu jiro tusaale ahaan in ay ilmuhu uu ka xidhan yahay qaybta dambe ee maartay mindhicirada waxa loo yaqaan pyloric stenosis mararka qaar kood tuubadan ayada waxa loo isticmaalaa baaritaanka kasokow in ma aragtay waxyaabaha qaar kood ay jirka ay ka soo saarto sida qof inuu waxyaabaha qaar kood ama uu qolof oo kale sida aad ku arkayseen soo bandhigidii dhakhtarku soo bandhigay marka tuubadan waa tuubo noocaas ah waxaan awoodda saaray marka hal cudur oo ku dhaca hunguriga gaara oo loo yaqaan esophageal carcinoma kaasina presentationkiisa iyo qaabkii loo soo bandhigay waad arkayseen marka mashiinkaasi muhiim buu inoo yahay muddu hadda shaqaynayaa dhakhaatiirtuna maanta arrintaasa maaragtay laga wada hadlayay iyo insha allahu maaragtay halkii laga sii aadi lahaa natiijooyinkii aan soo bandhignay marka mashiinkaasi waa sidaas cabduqaadir axmed cali telefishinka jubbaland kismaayo